قبضي الله وقبضه ذول الدليل بأنه كعلى علينا لكن وحبذا بس وكر ذول شيخ محمد عبد أمول أيا كهالي دل كيلوغي سي قبضيه سوماليات إدوان لوحة سوقي نيروبي شيخه أيا شيقي إن قبضها سوماليات أي إسود عديان أين آذان بارركا ugu waaweyn magaalada Nairobi ee ku yaala Kilimani marka hore ila daawo gabdhaha walaalkood oo isagana hadlay iyo wuxuu yiri salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh aan magacaygu waa Ahmed Ismaaciil ee gabadha miskiinta ee dibanaha ah ee waa walaashay macaan waan ila latay ee hadii waan dibanahay oo familkiiba arintii u dhacdana waa isku ognahay dhamaanteen ee ilaahay ku mudarnaadani waa hada xaaladana saasi u jirtaa wax soo dhacay gabadha habeenkii guriga joogtay لحسا كنت مرة هذا وضع أي أوكي مقعي وإحنا عبد الله إسماعيل كبرنا وولاشي معان وأنا اللي لطي هاد وسواح قد عين وحاوي يعني هبين كي كبرنا وحاي نقدم بس أبار لحدي كنت كي إيدي كبر كله وكبرنا هبريرتيد وأه كبرنا كله يدد بواحد بحد أبار مخرب بدي يدو أدي مال دكتور إن سكين كير دكتور يعني دكتور مغارة كدب ده وقتي أنت كدب من قبل دوال لواي إلا يو حبين كي أفر ساعة مرة هاد لمصع عشية بيتروا إمانة يا أفر ساعة كي كدب بين وال لواي ما قال كذي مو كذا قبله كانوا كذا وبحين مرة هاد لح ساعة يكونتم دم أصله وذو بيني ما أنت حبين كي وامو كبرينا ذات كي مركان وين قري وان لو ما دو لجو وياينا وحن أدني أن بنان كي يمشي ذات كي هري كرنه وقدم بين وحقولني مت هل كان يجو ميدو سحون لو دير لو جر ديري هاد قبله إن عدالة بنو دونينا sida qofka gabdhaha saddexda loo dirna waxa weey si arxan darro ah waxa suuq baan dhigi karaa wax kala ma dhigi karo waan laga gardaray gabdhahaas wax godoba ee tarankeena dad laga baxay aadkiina baa baxay ilaaha kuma darnaaday dad dadkoodi ka tagen waxa dareemi jirin baan dareemina ay ka daranba wali baa dii hal mar dadku hal un baa ka baxaan anaga dii waa soo raacay wax ilaahay qoran oo qanacsanahay alxamdulillaah hada xaaladan sidaas u jirtaaniyo بل إيش المامو ينكر هو ينكر سري دريما يعني حد هواي وابير وحنا لي مر والبنات واحد دريمي سو عدول بوي وقتهاي هو ينكر واحد دريمي يعني وحنا أنا دريمي رايدنا وح سدح جبارك إلى شن جبارك ما ليه كره هواي وابير وابير وحنا لي ضد كبحنا دوا ضد إلهكم مدرنا ذي آدم وقالي أو نلش شو ديجيني دعان كنا مركب واحد دريمي إن هو ين واحد حلس كبيدين كره ما بقى and وتنبين هذا حالك أنت مرايا halka shalay markaan ugu yimid halkan reerku waxay dhahayn de xaaladii oo noocaasa markaan u sheegney dadkii inay yihiin baaritaan baa dhacaya maalin bay sugnay maalinta kale hadii inoo bilaabtay maalinta hadan waxaan dhahayn baaritaanka still uu socdaa maanta waa arbaca khamiis jimci baa la aasaabay leeyahay si aad xogta loo siiyeen hadee wax hadda oo dawladda ay qabato in shay karno wax san dhig karno oo cadna ma jiraan waa intaan iyo والله يعني كانت وحنا بدون واي إن قبلنا يهوي كنا سيدا سلوجر لودلو ولي وحاس دين مديك وحنا ولي يدل كاد عمه دين آد فوله إنسان سلوجر جرب ووح أن آد وحنا هو قادم قدم قني نامها أمني أنا ما تكل هذا الني عن ده وين سيدك دك جواب هلا وين دريتنا وحنا سلا أفكرني إن أنا حرد مغناسية beerada aan xiri doono in gabdhaha walaalaheen iyo hooyooyinka dhibaatooyinka soo gaartay inaan garab istaagi doono oo ka xunnahay aan aadna oga naxsan arintaas ayto oo rabna arintaas in dawladda ay ogaato culayskii xanuunka inagu hayso in arintaas si degdeg ah ugu soo jawaabto taliyaha booliska hooyinka iyo ninka dambibaarista taliyaha dhammaantood maanta xildhibaankeena waa wada aragnay waxaan dhahay inaan jawaab si degdeg ku helo mana sugi karno dadkaas gacanta ka xaqdarnay in la soo qabto sharciga hor keeno xaafada amnigeedana kor loo qaado in maalin cad xaafada gabdhahena laga dhaxwato lagu saas loo soo diro waxa way kalsooni aad u daran bay keenaysaa damaha amnigeena waan u sheegnay ganacsi moodi karno xaafada kuma noolaan karo iyadoo dadka amnigooda la sugo magaalada Nairobi oo caasimadda dalka hadii hooyooyinkeena gabdhahena laga dhax qaadanayo anaga mas'uuliyiinta ma ogolaanayno maalinna ma ogolaanayno habeenna ma ogolaanayno waxaan rajaynayaa إن شاء الله وقبلاس يو هو إذا حق درد المدري قاعد كحق درد الدين لصو هنا بسونا قبطو كل يتحق قاعد كحق درد بعد شيء من ولا جنة فردوسين كيو إن شاء الله وصل سير جيم قبل هاي أتبان هاي ها قبل وين
gabadha maxay guriga ka baxday 6 saac iyo 50 daqiiqo waana gabar la soo wacay maahan gabar ayay la wacatay gaari xilliga ma wacan kartaa awood uma lahan ma fahantay waxaan aaminsanahay cidii hooyadeed qaadatay warartay qaadatay markay ka soo baaran dagtay waxa la waxay ku soo bilnaheed maadaama ay xariirayaan gabadha hooyadeed ay la xariireysay ay weeyseen in ayadan dib loogu soo noqdo markay gabadha la afduubo wixii laga sameysan karo laga sameystay in gabadhiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana hadana taleefankii ay gacanta ku hayeen gabadha lagu soo maxaa loo dhahay walla yir maashay ma markay irid imaatan gabadha saas lagu qaato isla gaariga hawarta qaatay hawarta qaatay kadib ay gabdhii yarida ay way maadeen laakiin gabar yar taddaas umale inay gaari dalbato ay meel aado awood uma lahan ma fahantay muqalkan daban CCTV ga gabdhaha gaariga inkay arkaan way soo laabaan way baqayaan gabdhaha absa ku jirta gaari aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay marka dambe ugu dambeey ninka wuxuu ugu qancay ninka aan wacay aan saaku u tagay guriga ku deey guriga gabdhaha hore ay joogeen ku deey ninka wuxuu ugu qancay wuxuu yiri gabdhaha gaariga markii hore way ka baqay way ka soo noqdeen waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baad hor loogu jiitay gabdhaha af loogu riday walaa mid yar oo aad maba ay hadli kareen mid weyn aad xog loogu riday af gambiga gaariga loogu riday oo macna waa la jiiday gabadh xog baa lagu galiyay gaaris waxa cad in ama hawarartii af duban ay ku jirto iyo in hawarta already la soo dhameeyay oo kadib gabdhihii xariirka ay wacayeen gabadh dhiran ay weeysatay yar waaba yarta wax ma wici kartay ay maxay ahayd oo ii sheeg ayadii lagu soo doonay oo la yir maadaama hawarta ka baaran dagteen bal gabadhan soo wactameysana ayadana ku daramay gabdhihi hataa wayna soo waceen habeenkii taleefannada anaga way naga dansanaa xilli dambe ay wactamayeen ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactameysay taleefannada lagama qabanin oo anaga ilaahay nooma qadarin inaan qabanno oo waxay sheegi lahayd baa waalidii lahayd ama madax furasho ay dhihi lahayd ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno laakiin waan dhibanahay oo waxaanahay dad masiibo ku dhacday dad waxa duban laga dilay waa gabadha yar oo innocent-ana laga dilay hooyadood dadka waa la gogoysan xun baa loo galay dad hadda dambi gal oo maanta aan ku hubno ama shaqeysto ama ganacsad ahaan maahan gabadha waa arday tan kale waa yar tahay marka dad dhiban waa nahay gabadha ee hadlays markay bixaysa mid yar waa la heli karaa maanta macluumaadku fudud yahay ma fahantay gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha waana la qaatay haddana CCTV uu sheegaya aanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bin aadam fiirsan kara maahan gabdhahan waa la isla qaato isku meel baa laga wada qaaday kuwa yaryarna xariirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habartood ay raadinayaan ama hooyada ay raadinayaan dadooda hadlaayo oo kaamera ku socdo sii baxayo ilaa xilligan inay waxna laga siin waayo maxaa la dhahaa warbixin ah aad bay nasiib darro noogu tahay wallaahi aad laakiin haddana waa iska samraynaa ma fahantee marka insha allah intaas wax ka badanna ma haya haddana waxna la qabto ma jiraan ku jiraan wali waqtigan ugu socdaa anigana hadda Mombasa aan ka imaaday oo inta deegaan u malihi oo ma sii joogi marka waqtigan hadda wali waxa waa wixii waxay ku jiraan ilaa darar shala la keenay maantay waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda na loo qabanin wali macluumaadku wuu dhiman yahay la leeyahay anaga meesha iska gabranahay marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaanimo waxna loo qabtana dad muslim baan nahay iyo dadka shaqadan macnaha wixii saaran in la hadlo oo wixii waajib idinka laftiin idin yaala waaye ma fahantay